maanta waxaan bilaabi doonaa insha Allah waxaan halkaan ka bilaabaynaa ama casharka training maanta aad qaadan doontaan wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano leadership skills ama xirfadda hogaaminta oo aan ka sii qaadan doono. Leadershipku waa cilmi weyn oo ballaaran oo runtii qaybo fara badan leh, laakiin waxaan rabaa maadaama waqtigu uu aad u kooban yahay inaad ka qaadataan mid ka mida leadership marka laga hadlo xirfadaha ugu muhiimsan oo la yiraahdo marka la soo gaabiyo la yiraahdo power and influence tactics. Sidee qofka hogaamiyaha uu ku yeelan karaa awood iyo saameyn asigoo isticmaalaya farsamooyin kala duwan isticmaalaya. Tacticska marka leadershipka la joogo aad iyo aad ayuu muhiim u yahay marka aad rabto hogaamin, marka aad rabto dad inaad hogaamiso, marka aad doonayso dad kala duwan oo dabeecado kala duwan leh inaad mid kastoo kamida waxa adiga aad soo jeediso uu qaato kugu raaco directionka aad rabto aad u jihayso. Marka aad u baahan tahay waxa u baahan tahay farsamooyin fara badan, tactic fara badan inaad isticmaasho ayaa runtii aad iyo aad u baahan tahay. Saaka waxaan rabaa inaan idala wadaago tacticooyinka ugu muhiimsan ee la isticmaalo marka la joogo cilmiga leadershipka ama hogaaminta la joogo la isticmaalayo. Dabcan ereyga leadership waxa laga yaabaa marar fara badan inaad soo maqasheen, soo qaadateen, soo aragteen, laakiin mar kastoo kamida waxaan ka istaagi doonaa maanta dhinac ka duwan laga yaabo dhinacyadii aad hore uga soo aragteen ayaan ka istaagi doonaa insha Allah. Dabcan leadership marka laga hadlayo ama hogaamin laga hadlayo waa mid kamida qaybta ugu muhiimsan marka la rabo in la dhaqaajiyo hay'ad, institution, dawlad, wax kasta oo wax la hogaamiyo. Markaan ka hadlayno leadership loolama jeedo ama macnaheedu ma aha qofku inuu position iyo xil dawladeed uu hayo. Ma aha kama dhigno inuu madaxweyne yahay oo kama dhigno inuu ra'iisul wasaare yahay oo kama dhigno inuu xildhibaan yahay oo kama dhigno inaad wasiir iyo agaasimiye toona aad tahay kama dhigno. Leadershipka saaka aad qaadan doontaan ama hogaaminta aan idala wadaagayo waa personal leadership ama hogaaminta shakhsiyadeed. Qofku sidoo ku noqon karaa qof hogaamiye ah asiga oo xataa aan haynin wax position. Xil uma baahnid inaad hogaamiye noqoto, xil uma baahnid. Wax xilka u baahan waa manager, waa maamulaha. laakiin adiga waxaa tahay leenahu hogaamintu meel kasta ay gelaysaa, family gelaysaa, arrimaha bulshada gelaysaa, meel kasta la iskugu yimaado ay gelaysaa, kuma xirna inaad xil aad hayso qasam ma ahan haba yaraatee. Hogaaminta noocaasa waa midda adduunyada laga sameeyay bogag fara badan, qoraallo badan dunida laga sameeyay qarnigii 20aad. Cilmiga leadershipka wuxuu ahay xilliga ugu badneed oo runtii arrimahaas laga hadlayay ama aad iyo aad leadershipka looga hadlay, iyadoo had iyo jeer la isweydiinayay maxaa qofka dhaqaajiya, maxaa keeni kara in institution ama dawlad ama shirkad ganacsi meesha hadda ay taagan tahay laga dhaqaajiyo oo meel kale loo dhaqaajiyo. Sababtoo cilmiga leadershipka marka la tacriifiyo ama la qayaxo kuma xirna wax kale, kaliya waxa waaye qofku inuu awood u yeesho inuu meel uu ka dhaqaajiyo dad uu geeyo meel kale oo ka fiican meeshii hore. That is the leadership. macna point inuu ka qaado oo meel kale uu geeyo ayaa loola jeedaa. Hogaaminta macnaheedu saas waaye, waa ka duwan tahay midka la yiraahdo maaragta management iyo maamulka waa ka duwan yahay ama macnahaas ma uusan lahan. Saas darteeda ayaan rabnaa inaan leadershipka cilmi ballaaran waaye, wuxuu u baahan yahay runtii xalaqooyin iyo barnaamijyo badan oo aad iyo aad u soconaya. Laakiin saaka halkaasa maadaama waqtigu uu kooban yahay inaan idala wadaago waxyaabaha asaaska ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Waad u jeedana umalaha picture-ka iyo sawirrada laba qofood ayaa meesha jooga, qofna waa qof maamulo ah, qofna waa qof hogaamiye ah. Farqiga u dhaxeeya muxuu yahay oo sawirka aad ka argaysaan? Hogaamiyuhu wuu ka dambeeyaa dadka, soo saas ma ma sawirka ma jeedaa? Hogaamiyuhu dadka waa ka horeeyaa, dadka kama dambeeyo, halka maamuluhu dadka uu ka dambeeyo. Maamulaha dadka uu ka dambeeyaa sax, amar buu siinaya, wuxuu leeyahay socda idinka kaligiin socda, laakiin leadershipka socda ma dhahayo sax. Wuxuu samaynayaa asiga ayaa ka horeeya. Inta isla fahmnaa rajaynaya soo ma? Leadershipka aan rabo saaka inaad fikrad ka qaadataan waxa aan ka hadli doonana insha Allah fikir ma naqarayaan. Waxaan rabaa inaad isticmaashaan. It is something waxa waaye oo more practical, especially qaybaha ugu dambeeya oo aan ugu talagalay oo idin sheegi doonaa inaa si maalinle u isticmaashaan markaad hogaaminaysa. Lana dadkiina halkaan fadhiya dhammaantiin waxaad tihiin qof kasta oo idiga mid qayb uu hogaamiyaa. Soo saas macna meed baad hogaamisaan ama wax baad maamushaa oo si fiican u meeshaas inaad si fiican u hogaamiso ayaa asala marka la joogo ama la sameeyo. Leadership saan idin sheega ama hogaaminta ama cilmiga hogaamintu waa noocan idin sheegayo oo ah inuu qofku awood u yeesho inuu dadka
dad group ama hay'ad ama dawlad ama wax loo xil saara meesha ay joogan uu ka dhaqaajiyo meel kalena uu geeyo ayaa loola jeedaa halka authority iyo awood ay tahay inaad xilka lagu dhiibay dadka aad amar siiso waxaas la qabto leadershipku laakiin waa ka duwan yahay dadku iyaga ku faraxsan ku raba ku jecel alla rabaa inaad dhaqaajiso move aad samayso marka la joogo meeshaas marka la maraayo adduunyada researchki laga sameeyay cilmi baaris laga sameeyay su'aal wareerisa ayaa jirta su'aashaas oo macnaheedu ay tahay war hogaaminta dadka in la hogaamiyo ma wax qofka bani aadan uu la dhasho oo fitriya miya oo la dhasha miya mase waa wax oo bani aadanku uu baran karo si dadka uu u hogaamiyo su'aashaas runtii cilmi baaris fara badan ayaa laga sameeyay jawaabo kala duwan ayaana ka soo baxa adduunka marka la sameeyay ma lala dhashaa hogaaminta qatarta ah mase waa la baran karaa haye jawaabtiina idinku maxay noqonaysaa jawaab badan ayaa jiray thank you so much horta aaraadiina sida hadda u kala duwan tihiin ayaa adduunka u kala duwan yahay ma fahamteen ma sababtoo leadershipku maaha wax oo 1+1 maxay soo saaraysaa macnaha equal to leadershipka saas ma sababtoo wuxuu ku xiran yahay emotional wuxuu ku xiran yahay behavior hab dhaqan wuxuu ku xiran yahay dareemo wuxuu ku xiran yahay dad bani aadan oo ka soo horjeeda oo qof xanaagsan qof kacsan qof yaani si ku jira dadkaas oo dhan inaa wada maaraysi ayay ku xiran yahay waxay ku xirantaa adiga iyo farsamada aad la timaado ayay ku xirantaa laakiin adduunka researchka laga sameeyay ama cilmi baaristii la sameeyay qarnigii 20aad oo ahay qarnigii ugu badnaa ee cilmiga hogaaminta daraasaad laga sameeyay wuxuu soo saaray aragtidii hadda aad sheegteen aragti ah ka dhaweyn aragtida wuxuu leeyahay inta waa lagu kala duwan yahay laakiin mid kamida kuwa ugu badan aragtida ugu badan waxay leedahay boqolkiiba hal dadka dunida jooga hogaaminta waa la dhashaan waa meeqo haye meeqo waay boqolkiiba hal waxay ula dhashaan si fitriya oo abuurisa halka boqolkiiba hal aysan gebi ahaanba hogaamiye noqon karin oo just ay ku fiican yihiin inay noqdaan haye followers iyo maaragta dad raaca wax raaca inay noqdaan ay ku fiicnaan karaan halka sida walaalkeena uu sheegay bak 98 ay tahay wax la baran karo haddii aan la yiraahdo la ida cagsiyo boqolkiiba 98 waa fitri qofkaas waa iska dhaafa hogaamiye ma noqon kartid ulaha isdhaha soo maana laakiin 98 aad baran kartaa macnaheedu waxa waaye you can do it leadershipku ma marka wax mucjizo ah oo dadka qaarkood say u haystaan adiga hogaamiye ma noqon kartid hogaamiyuhu waa qof waxaan asugu caloosha horiska kala soo baxay waa wax la dhashayno hadda ayaa baran kartaa waa skills waa farsamooyin la baran karo oo maalin kasto si dhayliya runtii u baran karto taatikoyin fara badan ay leeyihiin leadershipka akademiyada hagaag runtii waxaan bixinaa asiga oo level kala duwan ah youth leadership jira mid ah oo loogu talagalay dhalinyarada mid shirkadaha iyo dadka managerska ay wada qaataan hogaamiyaasha ay qaataan iyagoo kala duwan ay leeyihiin mid kastana wuxuu leeyahay activity iyo exercise iyo practical u gooniyo ficlan unfortunately maanta practicalka kama gaari karno laakiin practicalka waxaan ka geli doonaa qaybta discussion ka bis ayaan ka geli doonaa insha Allah taala so leadershipka maxaan idin dhahay boqolkiiba hal haye waa lala dhashaa waa fitri dadku way ku abuuran yihiin iyagoo ku abuuran ayay caloosha habarta kala soo baxaan ilmaha yar yarka waxaad arkaysaa cunug 3 sano 4 sano jira ee 20 cunug ee ku xiraarsan meesha uu aadi yiraahdo ay aadayaan ma bartay cunuga yariska ah ee 5 sano jira ma bartay muusan baran ma yaqaan weligiis cilmi tagin meel lama tagin laakiin wuxuu leeyahay skillska hogaaminta ayuu leeyahay dadka inuu jiheeyo dadka inuu waxeeyo dadka inuu horkaco ayuu leeyahay halka boqolkiiba hal iyaguna aysan ahayn dad leadershipka noqon kara oo ku fiican followerska oo position ama meel hogaamineed haday tagaan dadka way kala dirayaan ama dad israaca malaha dadku way kala tagayaanba qofka noocaas marka wuxuu ku fiican yahay malahan xirfadii wax hogaamineed runtii aad iyo aad u malahan boqolkiiba 98na waa la baran karaa waxaan rabaa inaan tusaalooyin yar idaga siiyo taariikhda islaamka hogaamin lala dhashay iyo hogaamin ay culus tahay in la naqdo labada example oo 1% ka hadda cilmiga dunida uu soo saaray markaan dib u milicsano taariikhda islaamka maxay ka leedahay taariikhda islaamka taariikhda islaamka waxa ku jira xilligii saxaabada xilligeedii waxa ku jira dad hogaamiyaal ah by fitra yani hadda walaalkeen wuxuu sheegay rasuulka kaleey salaatu wasalaam laakiin dad badan waxay isleeyahay hadii rasuulka la sheego hadda rasuulku rasuul u ahaaya وماركت إلهي يا ساق دقة لكن بني آدم كله عادية مجرى أو رسولك أنا هين أو وحنا لنا الشيء أو فطري مجرى ها ياس وجرى مركات صحابتي أكتو dad fara badan oo waxa jira xaqiiqatan cilmiga hogaaminta dunida hadda marka loo bandhigo sidii wax u hogaaminayeen aad yaabayso waxa kamida
oo kamida dadkaas kamid ahay nin cajiiba de leadershipka uu ku ahay by fitra hogaamin uu ku ahay oo dhalasho uu ku ahay oo la yiraahdo Amr bin Aas. Amr bin Aas waa taqaan oo saxaabiga jaliilka ee la yiraahdo Amr bin Aas. Amr bin Aas wuxuu kamid ahay tusaalooyinka cajiibka ah ee yani hogaaminta tusaale u ah adduunka marka hadda loo fiiriyo cilmiga adduunka hadda iyo sida uu dhaqmay behaviorkiisa iyo habdhaqankiisa. Maalmaha kamida ayaa Umar bin Aas waxa arkay سيدنا عمر بن الخطاب مركو امير المؤمنين خليفه او هايي ايو مالين وحو اركay عمرو بن عاص oo soo socda oo halkaas soo socda oo soo laafiyoonaya markaas wuxuu dhahay kelimo cajiiba ee taariikhda gasha Umar bin Khadaab ayaa dhahaya Umar bin Khadaab marka wuxuu ku dhahay Amr bin Aas ma yanbaqi ala Amr bin Aas an yamshi ala al-ard illa amira macnaheedu maxaa loo jeedaa Amr bin Aas maba ku haboona inuu dunida ku dul socdo haye إلا أصدق أو أمير أو هجامية أهمية بمعنى عمر بن العاص ما بقى عند برلك ولقيس وحوها حتى حل جاهلية وتقال عمر سما أو إسلام ككون ريحته وحوها هاي ساس أيوة هاي أو باي فترة مركا وبديهين تسالوينك وحكم هذا مركا ننكس سياسة هذا لكن نك ميليتري مركا هذا وتقال عمر صحابي جليل كعانك اللي يرادو خالد بن وليد أو السجن اللي يرادو الدونك أنت اللي أجي هاي لم يهزم مرة واحدة في التاريخ ولقيس تاريخ ده هالمرة لما جبين ومرة واحدة أو رجال بيتكم نفترض أي أقرصيين أو مريكا كلا جوديجو وحياها رجال بيتكم أي ديجان وحكميدا تاريخ دي أما السيرة دي خالد بن وليد عمر بن الخطاب من دنك عدلية أي كأذان هلكا maaragta Khalid bin Walid dhanka geesinimada iyo dagaalka iyo taatikoyinka dagaalka iyo sidoo wax u hogaaminaya aad iyo aad ay runtii muhiim u tahay marka Khalid nuuca ayuu ahay hatta markuu ka dagay xilka waxaad ogtihiin xilligii Umar bin Khadaab Khalid bin uu ka qaaday xilkii ciidamada militariga ciidamada hogaamiyihii uu ka qaaday wuxuu u dhiibay Abu Ubayda bin Jarrah laakiin dagaaladii ugu adkaay oo la galay oo lagu jabiyay Rum lagu jabiyay markii la qabsaday dhulka Sham la yiraahdo asiga oo Abu Ubayda hogaamiyihii ciidamada militariga muslimiinta ah ayaa waxa soo rogal celiyay ciidamadii Rumka markaas uu Khalid u yeero oo shakhsi iska caadi ah dadka markaas ku jira markaas uu dhahay hogaanka ku dhiibay hogaan lano muxuu ogaay wuxuu fahamsanay Abu Ubayda bin Jarrah inuu Khalid dhanka ciidamada militariga uga awood badan yahay uga taatika badan yahay uga farsamo badan yahay idan farsamada leadershipku wax sahlama daas waa tusaalooyin kamida tusaalooyinka qofka la dhashay hogaaminimada halka dhanka kale aan ka soo qaadanayna hal example oo saxaabada ah oo dhanka hogaaminimadu inay ku culustahay ama hogaaminimada aan qaadi karin waxa la yiraahdaa ina taqaanana rajaynaya saxaabi jaliila oo caana oo la yiraahdo Abu Dharr al-Ghafari waa maqashana umalaha Soomaali saxaabi jaliila oo cilmi badan oo aad iyo aad u cilmi badan ayuu ahay maalmaha kamid ayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu ku dhahay ya rasuulallah xilalka aad bixinayso qayb kamid idib xelalka iyo amiirnimada iyo waxa aad bixinayso idib markaas rasuulku garabka ka taabto u dhahay Abu Dharr inma anta imru'un dhaif adiga waxa tahay qof dha'ifa ma idala tahay Abu Dharr al-Ghafari in cilmigiisu yaray oo dhanka cilmiga uu dhaif ka ahay dhanka cilmiga dhaif kama ahayn Abu Dharr al-Ghafari dhanka dhaif kama ahayn culimadii baaritaanka la sameeyay waxa lagu ogaaday inuu dhaif ka ahay dhanka macnaata hogaaminta oo dhahay anta tamuuta wahidan adoo kaliya ha dhimanaysa hogaamintu waxay u baahan tahay dad iyo inaad la tacaamusho inaad dadka hogaamiso ayaad u baahan tahay Abu Dharr nin cilmi badan ayuu ahay oo aad iyo cilmi badan laakiin dhanka hogaaminta markay timaado hogaamintu waa skill waa xirfad oo cajiiba oo aan caadi ahayn waay marka dadka qaarkood maybe waxa dhici kara dadka qaarkood sida hadda adduunka cilmi baaris ay sheegaysaba dad ku fiican kaliya inay followers noqdaan oo position leadership aan ku haboonin inay qabtaan markaas ayaa jira halka kuwa kale by fitr ay yihiin sida kuwa aan idin sheegay oo kaleetood ay awood ay yihiin inta waxa idin sheegay 1% boqolkiiba hal iyo boqolkiiba 98 waa la baran karaa dabcan nambaradaas waa dadka qaarkood research ay sameeyeen kuwa waxa jira hadda la sheegay 96 94 fulan waa lagu kala dudunaan karaa ilaa waxaanu leadership kuma ahan saa idin sheegay hal lagu darama ما فهمتين وواحد بني آدم كإيه نقن كيس إيقاف وحقوق جميع فرصة أولية ماذا آدي أي مهم وتهاي ماشي أسمر كلا جوج عمل الصمينا أيهم سؤال جواب عملها سما سؤال جواب تيجي مركب وحي تهاي ملارد نشا مثلا والله برتا قاب كاس أيان وجا جوابينا أما صمينا so what is the leadership مركب اللي هذا محوي هي هو جامينتو محي تهاي مركب سيد ماشي قالوا جد جدا هو جامينتو محل قبتمية مين حل هيسميها مين بسوشن هيسميها no waxaasoo dhan kuma xirna soo leadershipka marka la soo koobo waa ereyga saaka aad baran doontaan hal erey hogaaminta ku soo koob hadii la yiraahdo ereygaas muxuu noqon karaa influence saameyn ayuu noqon karaa
haddii lagu yiraahdo ku soo koob cilmiga hogaaminta oo dhan hal eray ku soo koob haddii lagu yiraahdo eraygaas muxuu noqonayaa haye influence oo macnaheedu uu yahay saameyn uu yahay sidan marka la tacriifiyo ama la qayaxo cilmiga hogaaminta muxuu yahay marka waa inuu qofku awood u yeesho haye muxuu awood u yeelanayaa to influence people dadka inaad saamayso haddaadan dadka saameyn karin hogaamiye ma ihid hoos ka hariiqo ما فهمت معناه يعني قف هو إنه أود وياش ضدك إنه سامية نضدك إنه كوس ساميسو إنه تهدده معايا إنه تهدده عقابته تري وعجة جليسو حق وقفانته كو أمرتاج ليسو كما ضدك وإنه ساميسو كنا ساميسو هذا الكاغا بهيفير كاغا حبنا كاغا إيكو جعل هذا سيد الرسول صلى الله عليه والسلام لقد كان في رسول الله هي أسوة حسنة يعني أسوة أديك إن لجوجود ضيضه oo aan naqato qof lagu daydo bihay fiirkiisa la jeclaado la yiraahdo wallahi hebel ama heblaayo kaleetood sida ay noo hogaaminayso si qurux badan oo habaysan oo aad iyo aad u wanaagsan waay taa ina la timaado ayaa runtii aad iyo aad muhiim u ah soo maxaan dhahnay leadershipka iyo hogaamintu waa qofku awood u yeesho dadka inuu saameeyo dadkana ku hago ujeeda la rabo in la gaaro lana adduunku waa ujeeda la gaarayo soo saas ma waa hadaf waa goal la gaarayo soo dadka inaad awood u yeelato inaad meel ka dhaqaajiso meel kalena u dhaqaajiso taas ayaa loola jeeda oo meeshii hore ka fiican meeshii hore mid ka xulmaaya meeshii hore mid ka fiican inaad geyso ayaa muhiim ah laakiin ka soo su'aal jirta dadka dunida dhanka xun dadka u hogaamiya waxa la yiraahdaa hogaamiyaal ma yihiin mase ma ah khubaradu waxay isku waafaqeen inay hogaamiyaal yihiin laakiin they are bad leaders اللي hogaamiyaashu laba nooc ay leeyihiin good leaders haya iyo bad leaders yani influence-gu waa ka dhaxeeya ma fahamtay haddii lagu yiraahdo Hitler hogaamiye ma ahay lama dhihi karo hogaamiye ma ahay ya sababtoo ah wuxuu buuxiyay macna erayga caanka muxuu yahay ability to influence people wuu buuxiyay maaragta kormkaas wuu buuxiyay Hitler laakiin dadkiisa muxuu ku wajahay meel khaldan oo baaba ayuu ku wajahay iyo hogaamiyaal kale inta dictatorship caalamka ka jirta oo ka jirto iyo dadka kaliya taliyaasha oo dadka xilliga oo ugu dambeyn ku dhamaada ama iyaga in la dilo ama shacabkooda ay baaba'aan dadkaas they are leaders oo saameyn ay leeyihiin laakiin haye saameyntu maxay yihiin waa bad leaders So bad leaders ma aha waxa la rabo waa good leaders. So good leaders waxa way qofka dadka ku hogaamiya wax wanaagsan dadkana ka qaada meel ay joogaan meel kale ka fiicana oo meesha ka fiicana geeya that is a really leader iyo hogaamiye qofkaas ayaa lagu magacaabi karaa qiyaxadiisa marka la sameeyo ama la waxaynayo dabcan maanta aad iyo aad uguma dheeraanayno cilmiga leadershipka inaan si tafaasiil runtii aan u galno kaas wuxuu u baahan yahay training waaweyn xalqada ayuu u baahan yahay oo activity wata oo wax kasta wata ayuu runtii u baahan yahay kaliya maanta waxaan rabay qaybta tacticada iyo influence-ga inaad si fiican aad u gashaan intaas ayaan rabay oo aan geli doonaa insha Allah ta'ala so qaybta waxaan galaynaa erayga aan idin sheegayo oo ah power and influence maaragta tactics farsamooyinka wax lagu saameyn karo adiga marka tahay hogaamiye position aad joogto meel lagu maaragta aad hogaaminayso hatta qoyska hatta fiiri inaad meel lagu magacaabo qasamaha qoyskaaga macnaha qoyska dad waxa jira Soomaali la yiraahdo hebel ama heblaay haday maqanta tala la goymaay soo saas ma jiraan way jiraan way qofka loo leeyahay hebel ama heblaay haday maqanta tala la goynaay waxa loo dhahayaa sababta loo dhahayaa maxaa waay qofka waxa la og yahay awoodiisa saameyneed ya uu leeyahay fikirka uu keeni karo waxa uu urin karo iyo waxa uu sameyn karo ayaa aad iyo aad runtii loo fahamsanya so influence hadaad maxaa idada cilmiga hogaaminta oo dhan marka lagu yiraahdo hal eray ku soo koob eraygaas wuxuu noqon dhahnay influence iyo saameyn ayuu noqonaya so influence-ga waxa la yiraahdaa waa essence of leadership essence macnaheedu maxay tahay waa ruuxda hogaaminta bimaana haddaadan saameyn lahayn position hogaamiyeedna aad joogto waxa la mid tahay yani jir qolof ah oo ruux ku jirin ayaa la mid tahay wafad macna muxuu qabanayaa jirka bini aadanka haddii si ruux ku jirin ma shaqaynaya ma dhaqdhaqaaqaya wax ma qabanaya wax nafci ma yeelaha wax nafci lan waxa ka maqan wuxuu nafciga ku yeelanayaa wuxuu nafciga ku yeelanayaa ruuxda ilaahay galshay ee dhaqdhaqaaqa ayuu wax ku naqanaya hadii la waayo wuxuu iska naqanaya jir meel iska taagan ayuu naqanaya leadership-kuna haduusan influence jirin wuxuu iska naqanaya wax meel iska taagan ayuu naqanaya si qofku marka uu effective u noqdo waxtar soo u yeesho waa inaad naqato qof saameyn leh oo ilaa saameyn maxay tahay markaad hogaamiyada waxa la doonayaa hadalka aad tiraahdo haye in la fuliyo in la dhaqan galo in lagu dhageysto
in waxa sheegayso dhan loo arko inay yihiin wax fiican in markii hore aad wax soo jeediso fikir aad soo jeediso fikirkaaga la qaato ilaa waxa soo dhan u baahan tahay daad isa saameynta laga hadlaa ma fahamtay macnaha taas saameynta laga hadlaa idan influence-ga iyo maaragtaa iyo saameyntaas ayuu runtii aad iyo aad u leeyahay marka la joogo ama la sameeyo so erayo waxaa jira terminologies kala duwan xoogaa ya erayo kala duwan ayaa jira erayadaas maxay kala yihiin مثلا oo mararka qaarkood in isku ekaadaan laga yaabo mid kamid maxaa waaye power waa awood saas maaha mid kamid maxay tahay authority mid kamidna waa influence so maxaa u dhaxeeya farqiga u dhaxeeya taban mararka qaarkood waxaa loo adeegsadaa interchangeable waxaa loola jeedaa waxyaabo la isku bedeli karo ayaa loo adeegsadaa laakiin mararka qaarkood waxaa u dhaxeeya farqiyo yar yar ayaa u dhaxeeya marka laga hadlayo taban power iyo awood marka la awood walba way noqon kartaa awood qofkan uu ku helay shakhsiga way noqon kartaa personal power ma fahamtay macnaha awood shakhsiga way noqon kartaa position powerna way noqon kartaa in labadaas jira personal power iyo position power yaa fiican personal power iyo position power yaa fiican personal power fiican يعني personal power maxaa loola jeeda qofkan si shakhsi ayuu awood u leeyahay waligiin ma aragteen مثلا iyadoo meel la joogo dhibaato dad ay soo wajahday oo dhibaatadii dadka markay soo wajahdo qof uu mas'uul u yahay oo dadka ay yiraahdaan war hebel ha nala doono ama hebel ha nala doono ma aragteen waligiin ma aragteen yes way dhacdaa soo marar badan way dhacdaa hebelkaas la doonayo ama heblayn la doonayo maxaa loo doonaya why loo doonayo qof kale mas'uul ah qofkaas wuxuu leeyahay personal power awood shakhsiyadeed oo asiga gaar oo wax ku hogaamin karo ayuu leeyahay marka position kuma xirna powerka marka labada dhinacba uu noqon karaa soo powerka marka la tacriifiyo ama la qayaxo maxuu noqonaya power maxaa loola jeeda waxaa soo gelaya awoodda qof uu leeyahay laba shay laba eray ayaa rabaa inaad kala barataan oo marka wax la saameynayo markastaba asaas ah labadaas waxaa la kala dhahaa agency iyo waxaa la kala dhahaa iyo target ayaa la dhahaa agency waxa waaye qofka ama hay'adda ama dadka wax raba inay wax saameeyaan ayaa agent lagu magacaabaa targetna waxaa lagu magacaabaa dadka la rabo in la saameeyo ayaa lagu magacaabaa so powerka macnaheedu waxa waaye waa inuu qofku yani uu awood u yeesho inuu dad baartii qayb kamida ama agency-ga inuu saameyn ku yeesho qayb kale inuu saameyn ku yeesho ayaa powerka loola jeedaa marka shakhsi uu noqon karaa group uu noqon karaa shirkad uu noqon karaa dawlad uu noqon karaa ma fahamteen macnaha targetku kuma xirna inuu shakhsi kaliya waxa la saameynayo wax kale noqon kara oo badan ayay noqon karaan hal shakhsi kaliya kuma xirna halka authority-gu more uu yahay authority markii lagu yiraahdo waxyaabo fara badan soo galaya maxaa soo galaya rights oo xuquuqaha soo galaysa waajibaadka soo galaya rewards iyo abaalmarinta waxa marka authority more waa position ama meel xileed oo lagu dhiibay oo legitimate ah ayaa loo isticmaalaa sida badan authority uu qofkan u leeyahay waxa markii lagu yiraahdo bimaana sharci uu leeyahay macnaheeda waxyaabo fara badan soo hoos galaya oo xuquuq iyo waajibaad iyo waxyaabo laga rabo xil lagu magacaabo waxyaabo fara badan oo kala tad ayaa sida badan authority-ga loo adeegsadaa laakiin powerku wuxuu noqon karaa labada nuucba wuu gelin karaa eedan in wax lagu magacaabana way noqon kartaa oo powerkaas aad isticmaalayso in ay tahay mid shakhsiyana way noqon kartaa halka oo maaragta influence-ga uu ku jiro influence-ga marka maxaa keenay influence-gu sida badan influence marka lagu leeyahay wuxuu ka yimaadaa dareen ayuu ka yimaadaa dareen macnaheedu maxaa loola jeedaa qofka la saameyn rabo qofkan inuu saameyn rabo muxuu ka aaminsan yahay saas ma fahamtay macnaha hadda مثلا turkiga Erdogan ayaa madaxweyne noqday waay uu madaxweyne u noqday people turkiga fikir waxay haystaan qofkan dalka hadii loo dhiibo dalka barwaaqo gala soo saas ma macna yani waa marka influence-gu soo ku imaan kara waa fikirka laga aaminsan yahay hadii laga aaminsan yahay qof wanaagsan oo laga aaminsan yahay qof saameyn badan qof hadalkiisu uu maaragtaa sida badan sax yahay laga aaminsan yahay talada aad soo jeediso alqaadana ما فهمت المعنى ده influence qaabku ku imaanayo waa fikrada la kala aaminsan yahay oo qofka wax saameynaya iyo qofka la saameynayo ay kala aaminsan yihiin perception-ka iyo taas ayaa asal ku ah influence marka la soo si saameyn u yeelato waa inaad samayso waxyaabo fara badan oo keenaya dareenka dadku inay aaminaan inaad adigu tahay qof leadership ama hogaamiye ama hadalkiisa in la maqlo ee mudan maaragtaa inaad tahay ayaa asal marka see dadku u saameynay su'aasha muhiimka ah dadka see u saameynaysa yani dadka ku saameyn kartaa lana qofka inuu dadka saameeyo rabaa sax marka waxaa jira wax loo yaqaan sources of maaragta influence ama qaabab aad dadkii ku saameyn karto ayaa jira see dadka loo saameyn karaa fikrad ma ka haysataa